بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر لواد يوتيوب شانل علمي أونلاين أكاديمي. وحي نصح لك ورس كني ماكرو إيكونوميكس كا. مقاعدون أحمد محمد علمي. إيميلك اللي قلص وحي لك أنا واقع. كورس من تين ودنو بوجا نراعينا وبوجا ماكرو إيكونوميكس نيكولاس غروغري مانكي وغري قيبت الصدحات بين كوشرنا Growth Theory, The Economy in the Very Long Run كان عن Chapter 8 Economic Growth 2 Technology, Empirics and Policy عشر كمان تنو قادر انو عشر كي صدح يطبنا Chapter 8 وحين كوشرنا قيبا قيبا دي Chapter كان وحين ودني Two simple models in which the rate of technological progress is indigenous growth قايب تاسين كوشر and وحينو مركا كهذا اللي عشر كيني قدن بيه اللهم صلي على محمد اوكي وحينو كهذا اللي نوحوها indigenous growth theory and اللهم صلي على محمد وحينو كهذا اللي exactly أكى مورال كا أو أد basic مورال كا أو أكى مورال كا وحينو صار شكلني كذاس إن أنا حينو physical capital كليا even human capital كلفتيس لتحقرين يو إن اللهم صلي على محمد marka waxay yiraahdeen advocates of indigenous growth theory waxa ay leeyihiin knowledge is a type of capital knowledge kuma nooc ka mid ah capitalka sidoo kale na compared to the other form of capital it's less natural to assume that knowledge exhibits the property of diminishing returns waxaanu qaanaa capitalka oo ah gaar ahaan physical capitalka sida equipment machines waxa ku waye diminishing returns ba jira لكن نولوجكو يدو diminishing returns ملا concept تيغا سينو مركا كهاليني او مركا يودو بي تاني وا solo moral كي دابعا solo moral كو حلو شيكي economic output كا ينو diminishing وكوشري diminishing you see diminishing that means capital per worker مركا ينو كردونا output per worker كو diminishing returns باشرا that means each additional capital وين كوردينو output per worker كو هوس بيو دعسي كان لكن indigenous growth model كو يساقو economic output كا اما output per worker كو و وحي شيكي سا انانو diminishing ميشة چرين يا حالكا يكي سي graph كاس او سوق اللي عسمي كان straight بو شيكي because وحي لين knowledge كان يه skills كان ايو technology كان ايو experience kan ay shaqaalu leeyihiin iyo human resources kan iyo waxaanu dhahay waxa keenay inaanu output keenay diminishing ku leeyin marka labadoodu sidee ku kala duwan yihiin waa sida maanta waxaan leeyahay marka a two sector model model kale oo economic growth ka indigenous growth ah oo la yiraahdo two sector model although inkasto the y equal to ak model Y that's output. AK model, no key and so arcane, is the simplest example we had to sala wufudu or indigenous growth ka. The theory has gone well beyond this. Kasi uha the simplest wa ka wufudu. Like you had got the theory again, I know the indigenous growth has gone well beyond this in the way of civic time. One line of research, mid kamida. Research siyada la sameeyay has tried waxay isku dayday to develop models in a develop ratio model with more than one sector or ay ku jiraan min ka badan hal sector of production wax soo saarka in order to overlook keeno ama aynu u bixino a better description saxa oo ama ka fiican of the forces xoogaga dad govern technological progress xoogaga
gabangareynaya that means xukuma controla technological progress to see si aynu aragno hadaba moralada kale what we might learn from such morals waxaynu ka baranaynaa moraladaasi let's sketch out an example aynu tusaale qaadanno marka two sectors moral kale ayaa two sector ka labada sector waa kuwe waa manufacturing sector ki iyo research university sector ka macnaha wax warashadii aqoontii human resource ka waxa soo saarta waa jaamacadaha iyo institutions ka wax lagu barto manufacturing kana waynu garanaynaa waa famouski marka waa laba sector oo kala duwan wey dabcan kana waa service sector kana waa production sector oo manufacturing famouski produce goods and services which are used for consumption and investment in physical capital waxay soo saaraan goods iyo services loo isticmaalayo consumption ka ama loo isticmaalo investment warshadu ama waxay isticmaal waxay soo saarayaan waxyaala dadku ay isticmaalaan oo consume gareyaan sida dharka kabaha gaadiidka waxa ama investment qalab machines equipment bay soo saaraan in physical capital laakiin jaamacaduhu iyo goobaha waxbarashadu research universitiesku produce waxay soo saaraan knowledge aqoon dadkan aqoonta leh hadhow technologygan iyo farsamadan soo kordhinaya waxay ka soo baxayaan jaamacadaha marka jaamacadaha research university ku produce knowledge that increase knowledge kaasoo kordhinaysa maxay labor efficiency in which time kaasoo dabadeedna freely knowledge kaasoo si freelyana uses loo isticmaalayo both sectors labada sectorba jaamacaduhu dadkan ay soo saarayaan dhinaca waxay caawinayaan manufacturing companieski dhinacna jaamacadaha laftigooda si ay serviceka ay qabanayaan ay u fiicnaato iyana waxay soo saaraysaa dad aqoon leh oo ka shaqeeya jaamacadii yu haddii aynu ka soo qaadno inay tahay fraction of labor in research fractionka shaqaalaha ee ku mataqaanaa ku dhex jira researchka ya laakiin yu is exogenous waxa loo ogaataa yudaasi inay tahay exogenous that means we cannot determine ma determine garanayno from the moral dhexdiisa kama determine garanayno markaa tusaalahayna yu haddayn ka soo qaadno shaqaalihii inay badno ka shaqaynayaan manufacturing companyada qaarna dadkii labor forceki ay jaamacadaha ka mashquulsan yihiin oo waxbarashada iyo aqoonti ku jiraan kuwa aqoonta iyo waxbarashada ku jira ee researchka iyo waxaa sameynaya yu baynu ka soo qaadayna haddaba inagoo taa maskaxda ku haynaa manufacturing production function iyo research production function iyo capital accumulation intani haddaba mid kasta markaan equationkiisa qorayno waxaanu leenahay production manufacturing halkaas MFG daasi waa manufacturing baa loo soo gaabiyaa hadiyo goor production function waa loo soo gaabiyay intan waxay la mid tahay F K oo lagarinaa capital 1 minus U waa fraction of labor in research ya marka shaqaalihii oo dhan markaynu ka jirno inta jaamacadaha iyo waxaas ka shaqaynaysa ama waxbarashada ku jirta markaynu ka jirno inta soo hadhay waa inta manufacturing ka shaqaynaysa idaasina waa maxay waa efficiency-ga aynu hore noqaday iyo knowledge-kii shaqaalaha eshaasina waa maxay waa labor force-ki research production function-ku muxuu noqonayaa isna wuxuu noqonayaa e oo knowledge-kii iyo waxaasba dheh ama aqoontii dheh waa g of ama function of u dabcan iyaga laftigooduna maxay isticmaalayaan knowledge bay isticmaalayaan kan waa change of knowledge ya knowledge ayaa inta badan waxaa loo soo gaabiya idaasa loo qoraya marka is a function of g of u times oo lagu dhuftay e oo aan knowledge ka isticmaalaya capital accumulation kana hore inuu soo aragnay change of capitalku wuxuu la mid ahaan jiray s times y minus depreciation rate times k intaas ka soo qaad inaynu haysano functioniska noocaas oo kalaha where u halkaa u daasi is the function of the labor force way in universities and 1 minus u oo intaasina
استفراكشن ان مانفاكتشري وشقاليه قارنا وحن كسو قادن اني جامعة عادها يو حاكو مشغولسين وعي كشقينين رزاجكي يو وحا قارنا اني مانفاكتشرين كشقينين انت مانفاكتشرين كشقينين سواء انت وان مانجيو إذا سو و stock of knowledge إذا سي stock of knowledge which in turn determines وانا تا determine غريسا efficiency of labor إني labor كينو نقضو efficiency يا وحاوي و إذا وي that's the E و knowledge كا experience كا دي على بكرو يا technology أغانتي وحاوي و labor augmenting technology واني كسو شاك نهرو سو كسو سو And G is a function. G does not know a function that shows in Tusaya how the growth in knowledge. See that kobaha knowledge could depend on the fraction of the labor force in universities. Halkan waxaan fahmayna hadba dadka inta ay jaamacadaha ku mashquulsan ee wax baranaysa in a grant raadsanaysa skills ka yeelanaysa iyo knowledge ka ya inu tahay g function that shows how the growth in knowledge growth of knowledge kasi or change of knowledge wa growth isbedelka kana wa isbedelki kaada oo capitalka isbedelkaasi wuxuu ku xiran yahay is a function of why hadba inta labor force ka ay ku jirta maxay universities ka oo lagu dhuftay E or knowledge. As usual, see the idea, the production function for the manufacturing firms is assumed to have a constant return to scale. Kahora had the manufacturing production function. See the Adian. Adian, Wahanukana. The production function manufacturing firms is assumed to have constant return to scale. Interbutton function, Kasi, that function, or manufacturing of goods and services. وحينو هذي يقعدن إن قال هن manufacturing firms كا إن يشتروه على constant return to scale. What does it mean constant return to scale وامحين؟ وحوي if we double both the amount of physical capital كا هذي إنه لمن لابنو كيدنا and the effective number of workers in a manufacturing يو شقاليه عددي حوجي أقانتي إنه لمن لابنو We double waxa laba laabmay output y of goods and services. Production function kaynaasi had iyo goor waxaan u qaadanaynaa inay jirto wax la yiraahdo maxay constant return to scale oo macnaheedu waxa weey hadii aan keedeyno laba laabno kana laba laabno output keenu waa laba laabmay. This model is a causing model kaynaasi waa causing of the y k model. waa in abtigi ama habrwadaagi macnaha dadminis waa isku family ya ek moralkeeni most important waxa muhiim waxa weeye this economy exhibits dhaqaalahani two sector moralkan ama ek moralkaniba exhibit waxay noo sheegayaan constant rather than diminish arinta muhiimka waa ka that's the very most important point constant mesh ma jiro constant ba jira ay ma jiro waxa diminishing kana waa liidi sheegay this diminishing you see marka inu capital keni kordino output keni diminish ba ku dhahay diminish that means into kordhay marba oo sii yaraas marka arintaas weeye ta hadii goor miskaxad ku haynayna and right return to capital as long as the capital is properly bind int kabid kedeenay hadayna ku qeydin oo aynan oran wa physical capital and even human capital ka ku jira moral ke nasi wuxuu inoo sheegaya exhibit constant returns to capital as long as capital is broadly inta aynu capital keenna broadly divided u qeexno inay include knowledge arinta maxaa la diiday yahay hore waxaynu arkaynay solo moralka waxaynu sheegay diminishing returns in diminishing ku dhacayso marginal product of capital ko in diminishing jirtay markasta capital kaga badso diminishing budget laakiin wuxuu leeyahay moralkan may
because of the knowledge awgeed diminishing meesha ma jiro. Why diminishing capital keeni maaha only physical capital, waxaa kuma lamaan human capital. In particular, if we double both physical capital care and knowledge E, then we double output of both sectors in the economy. Waa tii markii dhaweydeen arkayn marka. Haddii ay markaas sidaa ku qeexno, haddii physical capital keeni iyo knowledge keeni aynu double garayno, output-keenna of both sectorsna in the economy wuu double garoobay. Maanaa manufacturing sector-kii iyo university, research universities-kii. As a result, natiijada, the Y is equal to AK model, this model can generate. Model kana wuxuu generate garaynayaa persistent growth, growth persistent waaraya, jiraya, without the assumption, iyadoo aanay jirin assumption-ka, exogenous shifts in the production function. Exogenous shifts in the, aanay ka jirin production function-keena. Halka dad minus waxaa looga jeedaa growth-ka, yeah, economic growth ama output growth-ku wuu joogto noqonayo, joogto, yacni hoos u dhici maayo. Haddii laakiin shift uu dhaco, waxaynu arkaynaa markaa inuu aad u kordhiyo marka de graph-ku uu shift badan sameeyo, kor u kaco. Here persistent growth, halkan persistent growth-ka arises waxay ka imanaysaa indigenously, macnaha in the moral ama in the economy dhexdiisa ka imanaysaa. Macnaha dhaqaalahan aynu ka warramayno ee waddanka ama variablescan aynu ka warramayno ayaa dhexdiisa ka dhex imanaya persistent growth-kan. Because why the creation of knowledge? Maxaa yeelay knowledge-ka la abuurayaa in universities xagga jaamacaduhu never slows down. Marnaba hoos u dhici maayo. That means mar kasta oo jaamacaduhu ay jiraan, aqoon ay soo baxdo, aqoontuna aqoon kale sii kordhinaysaa, aqoontuna aqoon kale sii kordhinaysaa, aqoontuna aqoon kale sii kordhinaysaa. Mar kasta aqoontu way sii kordhinaysaa. Mar kasta aqoontu kordhiso, technology-gii, farsamadii, skills-kii, experience-kii, wixii dhan way kordhiyaan. Marka sidaa waa daraaddeed wuxuu leeyahay, waxaan aad arkayso persistent growth-kani waa indigenously, macnaa it is not exogenous, maaha wax dibadda kaga imanaya. In the moral lexicism ama in the economy ayuu ka dhalanaya. As at the same time, isla markaa. However, this model is also a cousin of the Zolo growth model. Dhinaca kalena, moralkan aynu two-sector moralka leenahay, waxa uu leeyahay ilmaabti Zolo growth model. Macnaha growth moralkii kama foga laftigiisa. Solo growth moralkii aynu horu soo aragnay. If you, haddii ay yudu, the fraction of labor force in universities is held constant. Haddaynu ka soo qaadno in yudaasi aanay isbedelin, oo ay fraction-kaasu intaas uu noqdo dadka ka shaqeynaya jaamacadaha, then markaa the efficiency of labor E, efficiency-gii labor-ka E grows wuxuu korayaa at the constant rate of G of U. Taas intaan waan garanaynaa. Way inta badan markii aan soo moralka sharaxaynay waxaynu soo sheegaynay in marka qaarkood aynu konisad waxyaalaha qaarkood ka dhiganay. Marka haddii xataa aanu ma khilaafayo solo growth moralkii xagga dhinaca markaan ku eegno. The result of consistent growth in the efficiency of labor, natiijada consistent growth in the efficiency of labor, consistent growth in the efficiency of labor at the rate G is precisely the assumption. Waxay sax ku tahay assumption-ki made aynu ka sameynay in the solo model with technological progress. Markii solo model-ka aynu technological progress-ka ku darnay, iyo tani way iswaafaqayaan G-daas oo ah consistent growth in the efficiency of labor at the rate of G. More of the rest of the model, inta haddaynu sii wadno, the rest of the model, the manufacturing production function and the capital accumulation equation also resembles, haddaynu intaa sii wadnana, manufacturing production function-keena oo aha kaasi laftigiisu
the rest of the model the manufacturing production function iyo capital accumulation ka iyo ka key kale ka hooseeyo capital accumulation ka oo aha kan labadaas this iyo that na he taana maxaa markaa jira buli also resembles waxay shibahaya the rest of the solo model solo model kiyani bay shibahaya labadaas as a result for any given value of u qiimo kasta oo aynu siino u deena this indigenous growth model works indigenous growth model keenani oo two sector model ki works wuxuu shaqeynayaa just like the solo model marka two sector model ku labadaba ak model ka iyo solo model ka labadaba uu la shaqeynayaa uu la soconaya laana waxa manufacturing companyyadu waxaanay ka faa'iideysanayaan waa technology technology gan iyo farsamadan xagee ka imanaysa jaamacadihii iyo research-kii iyo wixii la sameynayay there are waxa jira marka two key decision variables in this model model kan laba arrimood oo decision variables ayaa jira maxay yihiin as in the solo model the fraction of output used for saving and investment as determines the CD stage stock of the capital stock solo model kan fraction ka output ka loo isticmaalay saving ka investment ka as ayaa wuxuu determine gareeyay maxay steady state stock of physical capital ka in addition the fraction of labor in universities sidaas la midana marka fraction ka labor ka in the universities u determines ayaa determine gareeyay the growth in the stock of knowledge marka of so steady state stock of capital ka maxaa determine gareeyay solo model ka saving ka iyo investment ka sidoo kale the fraction of labor in the universities u determines the growth in the stock of knowledge u daasina waxay determine gareysaa growth ka stock of knowledge both s and u s ta iyo u duba affect waxay saameeyaan the level of income ka although in kasto only u laakiin waxa ogaata on u da oo kaliya ayaa affect gareeta the steady state growth rate of the income thus this model of indigenous growth takes a small step in the direction of showing which societal decision determines the rate of technological progress thus marka this model of indigenous growth takes a small step hal talaba ayuu horo qaadaya in the direction jihada showing waxay ina tusaysa society decisions ka determine aya determine gareya the rate of technological progress that means hadba intay jaamacadaheena iyo aqoontiin aynu xoojino ya ay ku xidnaanaysa output-keena iyo horumarkeena macnaha dad minis wadanba wadanka uu ka aqoon badan yahay shaqaalihiisu ay training ay yihiin educated ay yihiin dad aqoon leh xirfad leh ayay ku xidnaanaysa dadka horumarkiisu sida aynu ku aragno wadamada Aasiya oo dhan aynu arkayna dadka aqoon bay barteen iyo xirfado bay barteen in the steady state manufacturing output per worker tan already way gaaragnay key variables kana waan sheegnay waxaanu waa SAU question su'aashu waxa weey would an increase in u hadii aynu u deena kordhino be unambiguously miyay si aan madmadow lahayn macnaha si cad good for the economy dhaqaalaha ugu fiican tahay insha allah cashir keenna daba ayaynu kaga warrami doonaa arrimahaas maanta halka aynu joogo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh